ninkii aan xigaal iyo tol iyo xidiidka eedoobay xaafaddeenna oo idil midkan xeerkii uga booday dhallintan xurmayn jiray midkan kala xaji mooday anigoo xariir u eg midkan siiyey xabadkayga xubnahayga oo idil midkan xaadir uga yeelay toray baa ku jirtaa, garuun baa ku jira, waa jacayl adduun, waa iska xaal adduun. Waa qisadeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu asxaabta sharafta leh. Waa mar kale iyo muuqaal cusub bartana adiga dhehanaysaanna waa Berlin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan. Daafaha caalamka walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay. Soo dhowaada kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Share, comment, like. Dhiirigelinta weeye intaas. Ahey. Dhalintan xurmayn jiray midkan kala xajiimownay waa qiso cajiib ah oo jacayl oo hawlaheeda wadata way inoo socotay. Waa qaybtii labaad. Qisadani waxay kaga duwan tahay qisooyinkii hore aan soo dayn jirnay. Waxa ay leedahay maansooyin oo ay tirisay maasha allah annagu u mahad celinayna gabadhii ay qisadani ku dhacday. Kolba qofka waxaa ka keeni kara waa dareemi kartaan magaranaysaan. Marka intaas yar waa iska hordhac. Qisadeenii ayaan horey kasii gelaynaa. Qaybtii labaad weeye waxay inoo maraysay hooyadeed gabadha waatii lagu diray Muqdisho markii la geeyey oo xanuunkii iyo wixii iyo adigu dee yaan halkaa ku noqone calaa iyo kulli xaal waatay dahabka iyo hindiya uga dalabtay alaabta oo adduunyadaasoo dhan loo dhammaystiray ma calaa make up wixeedii oo dhan oo dhammaystiran ayay baxday. Waxay aaday magaaladii ay deegaanka u ahaayeen. Marka sheekada meel baan qalday, waxaan rabaa inaan ku noqdo. Hooyadeed sidaan sheegayba waxay dhashay gabdho badan 10 iyo ah. Marka iyada markaas gabdho badan oo walaalaheed ah Mareykan baa loo qaaday. Waxa uu qaaday hooyadeed dhowr kamid ah laba ayaa magaalada kula noolayd, midii Tooreed gelisay iyo mid kale ayaa kula noolayd magaaladii ay markaa deganayd oo gabadha dhibaatadu kaga dhacday. Laakiin waxaa jira saddex gabdhood oo kale oo jaamacad loo diray oo jaamacada ku maqan laakiin iyagu Mareykan aan jirin. Okay, gabadhii way soo laabatay. Haddii ay soo laabatay waxay ku soo noqotay iyadoo hooyadeed iyadoo soo caafimaaday oo Tooreedii iyo wixii iyo dhibaatadii ka soo caafimaaday. Tan kale iyadoo macnaha hooyadeed raalli ka tahay waalidka gacan dambaa la yidhaahdaa hadba ka dambeeya ilmaha baa wax ku shubaa la yidhi. Marka wixii lagu shubaa iyadoo ka gidinaysa oo markaa xiriir toosa hooyadeed la yeelatay ayay soo laabatay. Waxay ku soo laabatay magaaladii ay joogtay. Sheekadii waxay noqotay aroos. Gabadhan sidaynu sheegnayba waxaa la dhashay wiil la aaba ah, aabaheedna wuxuu dhalay halkaa wiil oo keliya. Gabdhahan labada hooyada la hooyada ah xoolahan ay ku bahalkeynayaan oo ma garanaysaa xoolahaas wiilku xoolo wuu haystaa laakiin gabdhuhu iyagaa hantidii haysta oo hooyadood bay ahayd waxa hantida lahayd. Laakiin wiilku dee waa walaalkood laakiin ma ahan nin sidooda oo kaleeto hanti badan haysta. Balse ha ahaadee wiilku waa tii uu gabadha ciil kaambigii iyo wixii ay badeen darteed waa tii uu ugu meheriyey isagoo iyaga ku xumaynaya halkaa xoogaa xumayn yar baa ka jirta. Magaaladii markay timi gabadhii aroos bay isu diyaarinaysaa. Markay sheekadii gabdhihii maamadii baa la hadashay waxay tiri gabadhaas ninkaa waa u hibeynay faraha uga qaada maandhayaalo maxay idin daba dhigay. Laakiin gabdhuhu waxaa ku qufulan ninkii kirishbeyga ahaan jiray wuxuu ahaan jiray waxba kama gelin iyo hal kalena way jirtaa. Dhalintan xurmayn jiray midkan xeerkii uga booday qabiil ahaan baa gabadha ninka loogu diidanaa. Dhinacaasna way ku jirtaa. Maansaday ku caddahay iyaduna saasay ii sheegtay. Waan ka tegey bilowgu waan kaga tegey laakiin qaab qabiilla waa loogu diiday. Si kasta ha ahaato gabdhahani markii saas ahaa oo reer hebela oo yaa oo waxyaaba badan bay isugu jiray. Balse si kasta ha ahaatee maamadii ayaa u ogolaatay. Markan magaaladiina waa timi isagii waxay tiri hadde xariifa wax diyaarso wuu shaqaystaa markaa waa nin ladan
aad u ladan oo xambaasho shaqaysta dee oo ma garanaysaa shaqo fiican haysta. Hawshiisii wuxuu diyaarsaday gurigiisii, wuxuu diyaarsaday wixiishii, wixiisii oo dhan buu diyaarsaday. Keliya waxa u soo haray sooriyo, wixii sooriyo uu u siin lahaa ninkii sharfay, shalay isagoon waxba haysan, walaashii jeclaatay, xanuunka walaashii darteed markuu arkay isagiina uu weydiiyey war ma jeceshahay ahaa, inta qol la tegey u meheriyey ninkaasoo din nin xariifa ah oo gabadha walaashiisana dareemaya oo xanuunka la dareemaya baa jooga. Kaas inuu markuu sooriyo siiyo waa muhiim, waaye magaalada markaa la degan yahay oo la joogo, xaafad xaafad baa loo kala go-an yahay. Xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa, waa xasarad sheeke abaa ka jirta. Gabadhan abtiyaasheed waataynu markii hore sheegnay, gabadhan hooyadeed hantida waxay ka keentay dhinaca abtiyaasha. Abtiyaashu markaa waxay maqleen gabadha in la aroosayo, iskumana fiicna. Oo magaalada waxaa loo kala degan yahay xaafad xaafad, odayga gabadha reerkiisa, macnaha odayga dhadeer dhalay reerkii gabadhu ka dhalatay, iyo abtiyaashu reerkii ka dhasheen, laba xaafadood oo aan laysu marin weeye, shaqana iskuma laha oo laysma tuso. Balse iyadu guurkeeda iyo waxaa nadaamkeedaasay rabtaa, sheekadaana kumaba jirtaba, waxaasina ma khusayso. Ninkan guursaday isagu waaba baab kaleba, shaqo kale wey, qolyo kale weeye, oo ayba diidanaayeen, duuduub ahaan ay u diidanaayeen kulligood. Balse waxay doonaanba hadiideen islaanta way ogoshahay, iyadii way rabtaa, laga reebi waa, toorrey la geli, wax kasta la geli maayo, iyadu way rabtaa. Si kasta ha ahaato, gabdhaha odayaashan waxaa marka nidaam keenay labadii gabdhood oo gabadhan cadowga ku ahaa ayaa waxay keeneen barobalayn. Odaygii abtiga ahaabay u tageen, oday baa jira magaalada banaankeeda degan, reere baadiya leh, ma garanaysaa, ay hanti leh, beer weyn oo magaalada geeskeeda iyo adduunyada isugu fadhido, oo ma garanaysaa, nin ladana magaaladana hanti badan ku leh baa jira. Ninkaasay kusoo shitaartay, odaygii wuxuu yidhi figma leh, gabadhan gabadhii buu u yimi, wuxuu ku yidhi maandhay abtigaalaanahay, anagu ma aqaan buu yidhi reer adeerka iyo waxaa iyo yarad yarad iyo waxaa iyo ma aqaan, walaalkiista isagu abti uma aha moogtahay, walaalkeed gabadha walaalkeed isagu abti uma aha, iyadu abti u yahay moogtahay. Markuu wuxuu yidhi aniga waxaas ima khuseeyaan, shaqana kuma lihi, reerkaa ka dhalatay annagaa ku korsanay, waxa weeye dhacdhacdan iyo quruxdan annagaa naga keentay, sidaa daraaddeed ninkan waa inuu yaradkii annaga na siiya. Reer hebel, gabadhii waa la hadlay bay tiri abtigii, si fiican baa ula hadlay abtiyow, dee wixii xaq noogu leedihiin oo waa kaas, oo ma garanaysaa, diyaar baan la ahay, laakiin dee abtiyow ninkaygu nin wax haystana maaha, saan wey waaka, dee laakiin wixii maaragtay idinku xurmo aad leedihiin, dee waa maaragtay xaq baa u leedihiin, laakiin dee sooriyo laba dhinac oo ma garanaysaa yarada ma bixin karo, ma bixin karo ninkan, iyadaa u afa waa gabar ilaahay, gabayadeeda ka garanaysaa waa qof diraca. Okay, abtigii xoogaa buu la murmay. Markii dambe waxay tiri, dee abti anigu wacal maahay, anigu wacal maahay abti, sax heblaayo waa ay dhashay, laakiin anigu wacal maahay dee, ina hebel baana, reer hebel lagu ahay bay tiri. Maxaa ka hadlan, maxaa ku sheekaynaysaa, adugu abtigii waa isku dhaceen. Islaanta xaggeedii baa la maray, islaantii waa lagu soo dirayo, islaantii abtiga habaarkiisa miyaada ka baqayn, hadda hooy mabeen baan sheegay, mabeen baan sheegay, aniga abtiga waa wada hadalay, run baana u sheegay. Markii hore oo dhan si caadi ula hadlay, laakiin markii dambe sheekadii aan arkay abtigay inuu soo taagan yahay, abtigayna waa ogahay dee maskax kala saaran, isaguna qabiil qabiil iyo waxaas ka fikiraya, aniga waxaas ima khuseeyaane, aniga guurkayga in laygu hor istaago arooskayga. Markaas iyadu waa dad badan bay u digatay, dad badan bay u sheegtay arooska, gabdhay magaalooyin kale uga yeeratay asxaabteeda ah oo u yimi oo kuwa ilaanka u saari lahaa, waxaasoo dhan waa soo diyaarsatay, hawlo badan baa u diyaarsan. Raggaan cunaqabatayn iyo cagsaarid baa meesha taala. Islaantii baa la hadashay, waxaa la yidhi abtiyaasha qori ha la siiyo. Allahu akbar, qori ha la siiyo. Markaa inaad meesha dhinaca habarta cidda ka socoto qoriga la siiyo, waa la iska garanayaa, calaamada deegaan gaara la iska siiyaa qoriga. Haba la garta, dhib ma lahe. Calaa iyo kulli xaal, abtiyaashii gabadhii way la hadashay,
wiilkii bay u yeertay, wiilka walaalkeed ahaa marka iyada la garaba. Waxay tiri war hooyo waa la hadlay, qorigaasaa la yidhi si waka de wax yaraad adalgsan laal wax kaama rabi, anigu qoriga ma gadaabi, anigu qoriga inta gado reerkan ma siiya, yaradkii u gariiriya, aniga walaashay baa tahay inaad guri ka soo jeedid unbaa asala. Waa nin gabdho badan ilaahay la dheliyey oo dee 12 gabdhood 20 wax ku dhow la dhashay, oo in ay u kala sharfoon yihiin oo edab leeyihiin oo akhlaaq iyo guri ay u degan yihiin baa dantu ugu jirtaa. Nin ilaahay daki ka dhigayna wuu yahay, wax ma yaqaan mu ahayn. Marka wuxuu ku yidhi walaal adigu waxaa inta ka baxday qoriga, anaa idiin gadaya, anaaba qoriga idiin gadayahe, qoriga abtiyaasi anaa dee waxba haysaynine, iskada waxba idinkama rabe. Maya maya bay tiri ceeb weeye taasi. Calaa kulli xaal qorigii baa la gaday, odayaashii baa loo yeeray abtiyaashi. Abtiyaashi baa waxaa laga dhigay qorigii in la siiyey wax laysugu jacburiyey, waxaa laga dhigay yaradkii in iyaga la siiyey gooni, waa la ambabiyey. Kadibna halkaani waxaa loo soo jeestay reer tolka, iyagiina saasaa lagu ambabiyey. Gabadhii waa la aroosay. Arooskii marka waxay tiri gabadhu hoteelka xataa lagu aroosayo iyagaa leh, waa kii hooyadeed. Kharash badan igama bixin bay tiri, laakiin ilaa hoolkii iyo wixii iyo dhammaan wiilkii lacag buu keenay, waxbuu keenay, wixii baan xoogaa maaragtay wax laysku jacburiyey. Adigu calaa iyo kulli xaal aroos baa meeshii ka dhacay, guri baan degay bay tiri. Labadii gabdhooda walaalahay ahaa imadayn, imadayn bay tiri. Waxaa jira bay tiri marka anigu bay tiri guriga markii aroos lay geeyey bay tiri walaac baan noqday, dhacdhacdii iyo kibirkii iyo wixii iyo waa iga baxeen bay tiri. Halkaas sanka iyo sujuudaan dhulka ku xirtay, indhahaygii balaacsanaay, wixii ma leh finish. Labadii gabdhood baa ii tashaday bay tiri. Waa labadii gabdhood walaalaheeda naaga iyada saaxii, gabar ay iyada saaxiibay yihiin oo aada saaxiiba u yihiin. Walaasheed baa lala hadlay, waxaa la yidhi heblaayey, waxaan rabnaa inaad tagtid guriga, tagtid ninkaas inaad naag gabadha ka masayrisid, macnaha kharash baan ku siinaynaa, lacag baan ku siinaynaa, lacag markaanu ku siino waxaad samaynaysaa ninka shukaansoo. Aa, ma geli kara heblaaye, u dirabay tiri. Heblaayadu waa saaxiibadeed lilaahiya oo idadiisa ugu jecel yihiin. Saaxiibadii baa loo yeeray, waxaa la yidhi dhegeyso, mid baan kuu sheegaynaa, waxaanu kaa rabnaa in aad reerkaa u tegtid. Marka gabadhii kale oo walaasheed ahayd baa u sheegtay, waxay tiri reerka naagta labada gabdhood waa ii yeereen, lacag baan ku siinaynaa, bay dhaheen adaan kuu diray na heblaayo recording ka duubo, tus heblaayo mobaylkaaga recording ka saarso, hadhowni heblaayo tus. Walaalaheeday u qabtaaye ha ogaatee xumaatada ay u hayaan waayahay. Gabadhii markay u timi ay gabdhii u timi bay waxay dhaheen walaal, annagaa kuu yaarnay, waxaanu kugu yaarnay barnaamijka noocaasa, lacag annagana weydii, waa naaga lacag leh tujaar ah, lacag annagana weydii baa layidhi. Iyadu marka markay usoo gelaysayba mobaylkeeda recording bay taabatay, qam codkoodu waa duubmaya, waa markhaanti madoont. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad u tagtid guriga, inaad tagtid, inaad gabadha walaashay iyo ninkii iyo dee waatan xanuunsane saacid ma fahanti. Markaa saacidid hormaro marba dhac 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 dhac, nin dee hungurigaa ka soo dhacaye iska naqaanaa nine, hormar baa la yidhi waa nine, dhac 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 dhac, si hormar soo hormaro, mobaylkan lacag kaaga buuxinaynaa, shukaanso oo waa kano. Wixii bay duubaysaa iyaduna wax allaale iyo waxay ku yidhaahdeen. Calaa iyo kulli xaal baa la yidhi ninkaas naagta waa inaad ka qaadaa, waa inaad ka masayrisaa, macnaha kala wareeg maaha, laakiin waa inaad ka masayrisaa, masayraadee ay masayrtaa oo banaanka uga soo baxdaa. Iyadoo halkaa madaxa dhiganaysa waa in la arka naagtu maanta maalin ay ka liidato, naagta waa ognahay waa naag adag, laakiin maanta maalin ay ka liidato ma jirto. Walaalay waxaad samaysaa ka faa'iidayso jaaniska, lacagtana hays dhaafin, gabadhii haya bay tiri. Go-aankii bay kasoo qaaday waayahay, balan bay kasoo qaaday, way soo baxday. Waxay u timi wiilkii iyo gabadhii, waa isugu yeertay, waxay tiri bal dhegeyso waxaan dhegeysta.
ريكوردينج كاس الا ريكوردينج بك دوبيس اهر دكت كبدي يا واد دغيستين ويلكي ويلكي ما دحو استقبت الهو الهو وبودي سريرتو استاغي قعمو كورو تاغي الهو يا قبو الهو الهو حبو ما دمن الى مالنكي ريكوردينج لغا سو دوباي waxay tiri guri waxan deganahay bay tiri en guri fila aan deganahay filadaas qayb baa ii kiraysan qaybta kale oo cid ma ogolin inay ii soo gasho oo iska waardiyay dadka oo inta waxaan diidayaa kuwan in loo sheego nolosha aan ku noolahay ilaa ninkaygu waa nin intii uu haysteena wax kaga baxbaxeen wax yar iska shaqaysta macnaha nolosha aan ku noolahay iyo waxa aan haysto iyo waxa aan cunayo iyo waxa aan cabayo baan diidayaa inay iyagu ii ogaadaan waxaan iska waardiyeynayaa waa labadan aniga hooyaday dhashay iyo aabahay baan isku waardiyeynayaa waxay tiri marka maalinkii maalinkii ku xigtay baa cug guri weyn oo ay lahayd baa gubtay labada gabdhood tii darnayd gurigeedii baa shuuf beelay markaasaan bay tiri gurigii orodkii baan ku tagnay xaafadda oo caruurtii baan kasoo kaxeeyay bay tiri ilaa abreel bay u tahay caruurta markaasaan kaygii keenay kadib dee caruurtii la celi ilaahay inkaartii uu ka saaray waxay tiri gabadhii sidii baan uurkii maalinba maalinta ka dambaysa uu maaragtay iigu soo koray calaa iyo kulli xaal bay tiri aniga bay tiri waxaan ahay hooyaan la hadlaa hooyo way igu soo dirayaan daqiiqba daqiiqada ka dambaysa hadda war bay iila imaanaysa hooyo anaa ka shubaya way ku soo shubayaan mid kale anaa ka gedinaya way sagaalkaygii baa go-ay bay tiri sidii war loogu shubaya loogu shubaya loogu anaa uga gedinayay iska rago ahaan islaanta maraykankii joogtaa wixii loo sheegay soo rumaysanaysaa teeda kale waa labo labo waxay usoo sheegtay horey kasoo rumaysanaysa iyadoo xaaladdu halkaa marayso oo barnaamijku uu halkaa marayo bay tiri baa fooshaydii baa soo dhawaatay waxaan sameeyey bay tiri marka gabdhaan alaab dirsanaya baan alaab ula dirsaday xamar sariirta ilmaha yar adduunyo waxbaan dirsaday bay tiri war calaa iyo kulli xaal irbad fool kululaysa aha ugu yaro waa soo dhigtay bay tiri guriga wax kasta gurigaan soo dhigtay diyaar islaam bay tiri reer sanaag ah oo markaas ka shaqayn jirtay cusbitaalka shifti ka geli jirtay oo omuliso ah baan la hadlay waxaan ku idhi edoy anugu waxaan rabaa gurigayga inaan ku dhalo wax kasta oo igu baxana diyaar baan kuulaa islaamtu dee waxay isleedahay gabdhahaas iyo reeraha tijaarta abay ka dhalatay way ii aaminaysaa bay tiri marka waxay tiri islaantaasaan diyaarsaday markaan islaantii diyaarsaday oo islaantii iga ogolaatay fooshayda inay iga umuliso iga ogolaatay khalaas bay tiri qalbigaa ii degay kadib baan hooyaday waxaan ku yiri hooyo waa sagaalaysanayaa waa sagaalaysanaya waa markii iigu horreysay noloshay aan maqlo gabadha dhegeysigii aan dhegeysanayay macnaha qisadeeda ayaan waxaan ku maqlay waa sagaalaysanaya anigu waxaan maqli jiray heblaayo markay uurkeedu sagaalgaa way kuraystaan dumarku kur bay dhigtaan iyo madax shub iyo sheeko noocaasa maaragtay waxyaaba noocaasaan maqli jiray laakiin waa sagaalaysanaya waa markii koowaad aan maqlo dabcan maan weydiin iyadoo sagaalaysigu talow ma tana madax shubka iyo kuraysiga iyo waxay u yaqaanaan soomaalidu ba soo wax kale laakiin dee waxay tiri sagaalkii markaan gaaray waa sagaalaysanaya kadibna waxaan kusii fahmay aloon iyadaba weydiin waxaan kusii fahmay waxay tiri islaamaan u yeertay labadii gabdhood oo walaalahayna waa u sheegay bay tiri waxaan idhi walaalayaalo waxaan rabaa inaan sagaalaysto ii imaada islaamihii madiixayay marka madiixii nabi ammaan bay qaadaanoo halkaasaan ku fahmay aniga dee inay taa tahay marka bay tiri iima imaan gabdhihi walaalahaya markaas waxaa laleeyahay heblaayo heblaayo ilaa dee magaaladu waa magaaladii dadku waa in yaroo istaqaane markaasaa lay leeyahay oo maxay walaalahaa kuugu imaan waaya dumaradii garanayo dhan markaasaa waxaan leeyahay heblaayo kududiyaa ku dhacay ma kici karto tii kaleeta alaab baa u deg haddeenaan ba arkayni bakhaar bay alaabkii alaab baabuur waaweyn bay hadda u degeysay alaabo maya waa fadhiga iyadoo fadhiga soo meydan arkayn kursiga ku fadhistaa mugta
iyadoo fadhida soo ma arkaynaha, fadhigaa waysan kici karayn, maba istaagi karto. Meeshana ciday ku hadlayso waysan garanayn. Saasay banaanka ugu soo baxday. Macnaha waa ishayaan bay diidaysaa. Oo qof aad u karti badan waxay diidaysaa waa ishayaan, iyagana waa iska dhicinaysa. Si kasta ha ahaatee, halkaas taasaa ku dhammaatay. Gabadhii waxaa la gaaray umushi. Waxay tiri waa umushaydii baa la gaaray, wiilkii baan waxaan idhi ii doon islaantii umulisada ahayd buu ii doonay. Islaantii waa ii timid, axad dhaqaaqaa ilama joogo, walaala ilama joogto, habaryilo. Gabdhuhuna markay umulayaan, inta badan dee eeddo iyo habaryar iyo walaal iyo hooyo iyo in ay agtooda ku umusho oo ay goobjoog ka ahaadaan oo u yimaadaan oo waxuu ka qabtaan oo dee lagama maarmaan weeye. Islaantii waa yaabtay, maxaa dhacay, meen cidi ku imaanayn maya bay tiri, cid ma raba inay ii timaado. Walaalaheed waa joogaa. Waxay tiri waa qarsaday arintaydii, waxaan idhi eedoy anaa sidaan raalli ku ah, haddee waxbaa loo baahan yahay, boorash ma haysta. Waxay istiri gabadhan yari waa yartahay, markaasaan boorashkii waa haysta, bambiinadaydi waa haysta, waaka foolkululaysadii waata halkaa ku jirta, dhammaan waxay ii diyaarsan, kulli waa kuwa kan, maxaa u baahan tahay adugu. Xataa galoofsiyada umulisadu gashato uguma talagelin bay tiri, iyadoo inay la timaado, xataa waa usoo diyaari, wax kasta waa usoo diyaarsan. Waana iyo aragtaa bay tiri inaan ahay qof wax soo diyaarsaday, haddana bay tiri waa shakiyeysaa. Oo waxay isleedahay gabadhu waa gabar yar, dadkeediina magaalada dee waa joogaan oo waa buuxaan oo waa reerki dee magaalada degen oo way taqaanaa, waa inay hebel oo reer magac dheer bay ka dhalatay. Waxaas ka baxbaan ku yiri bay tiri, magaranaysa alla foosho xanuun badanaa bay tiri dee sheekada si ugu sheekeynaysay baan ana rabaa inaan uga sheekeeye. Waxay tiri waa raftay, aad baan u raftay, waa sakaraaday. Waxay tiri joodari weyn bay soo qaaday, iyaala dhexda xarig kaga xirtayo xarigii iyo waxbaan cuskaday, adugu calaa iyo kulli xaal bay tiri ilaahay way kala keenay. Waa umulay. Waxay tiri dharkii aan ku umulay, innaagi inta ii timaado ii dhaqdo ma rabo, ninkayguna faraha la galaana maba doonayo bay tiri. Jukum wixii oo dhan abidii iyo wixii baan inta iri ku rid, baan iri eedo adugu aas anaa dharka waa la dhaqda ma rabo bay tiri. Maya aniga ma raba in qof dhar ii dhaqo iyo sheeko noocaasa. Qaad bay tiri dharkan soo maaha, kuwan ku umuli soo maaha, iga qaad abida meesha ku aasid kula aas. Islaanti saas usii fiirinsa, yaba ilaahay u keenay qoftaan balaayada ah. Subaxdii deriskii baa maqlay, deriskii baa sheekadii ogaaday, deriskii oo ii yimi iyo waxa wada kulmay wiilkii oo hooyo lasoo hadashay uu yidhi xalay bay heblaayo wiil dhashay. Yaa xalay heblaayo wiil bay dhashay, ilaahay ma kala keenay, caadi maya, wiilku seeya iyadu seeta waa fiican taha. Kuwii bay wacday balaayadeen ku dhacdeede, iska taqaanaa hooyo nahyaa ma ogidin miyaa gabadhii yarta ilaa iyada. Iyagu waxay doonaan ha u qabaan iyaga laftigoodu, xoogaa ha colaadin hadday rabaan, laakiin mar haddii fool iyo xanuun iyo timaado kujirto haddana, laakiin colaad badan oo sa usii fog oo usii xeel dheer maayo. Laakiin iyadaa qoftani waxay tahay qof iska ad adagoo aan rabin gurigeeda in la yimaado, meeshay ku umulayso in la joogo, in xanuunkeeda iyo hadhow wax laga sheego in la xanto. Gabaygay ka mid tahay qayb badan, gabayga in yar baa idinka bilaabay, laakiin gabaygu waa gabay aad u dheer. Gabaygay ka mid tahay xanta iyo waxa iyo wax ka sheega iyo dhibaatada gabaygu ku jira, oo dareemaysaa qofkii dee garanaya oo maansaruugii uu fahmi karaya in qof aad loo dhibay ay tahay, oo lagu dhibay xan iyo balaayo lagu dhibay iyo wax ka sheeg. Islaantii dee iyadoo dhigaheedii wadatay la hadashay balaayo iyo war iska taqaanin hooyo, baayo baayo gabadhaydii ilay ku dhashay idinkoo magaalada la joog, intaa idinka u jira 10 talla, waa intaa oran lahayd haddaa hooyo tahay adigii daawanaya. Aabba haddaa tahayna waa dareemi kartaa laba gabdhood adugu dhashay oo gurigan iyo gurigan degeni inay walaashooda guriga ku umulaysa inay u tegi waayaan, waa aad bay waxay u tahay xabad wey, waa xanuun daran wey.
wax aad u daran. Marka inkasta iyadu qarsatay oo laga yaabay inay u yimaadaan, iyaduna ay ka cararayso isgiijin ay ku jirto, waxay doonaan haw qabaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan halkaa iyaga la gaarsiisnayn, sheekadu halkaa la gaarsiisnayn. Waa yimaadeen dadkii oo jooga bay gurigii yimaadeen, dee waxay marti see tahay ma fiican tahay, waxay tiri waxay in nadiifo iyagayba iska wardaynaysaa mugta waxaan nadiifteeda iyo waxeeda iyo ilmaheedii ag jiifo oo bahalkiisan ma fahmaysa. Calaa iyo kulli xaal, wiil yaroo maxamed la yidhaahday dhashay, ilaahay uu siiyey. Gabdhihii walaalaheeda ahaana meeshaas dadkii hortoodii maxaa markaa foolanaysa noogu soo sheegi weydii, markaasay waa isdhaafisa. Macnaha ma rabto in ay dadkani fahmaan. Eega, iyadu waa caqli miiran in dadka u yimi oo deriska ahay ay sheekada fahmaanna ma rabto. Gabadhii marka waxay diidaysaa, waa qof caqli iyo garasho ilaahay siiyey, waxay diidaysaa dadkan deriska ah oo u yimi inay ogaadaan gabdhahan waxa kala dhexeeya walaalaheeda. Laakiin iyagoo kabash kabashti ka dhammaatay bay soo galeen, waxaa noogu soo sheegi way iska leeyihin mugta. Ha walaalina de waa kooga, dadna waa xanuunsanay, dadna waa kooga, waa hawshaysnay. Dadkii bay diidaysaa, waa saabasaabayn inay dadkaasi ogaadaan. Runtii way dheeraatay qisadu, waana qiso runtii aad iyo aad xasaasi u ah oo intaynu hadda soo marnay waxa weeye waxaan oran karaa waa dhibic yar oo ka mida, aad bay u xanuun badan tahay. La socda qaybta saddexaad insha allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa. Salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.